dabayaaqada sanadkii tegey 2019kii fayras ka safmarka ah ee corona ee kasoo bilaabmay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa soo gaaray isagoo si xawli ah ku faafay guud ahaanba dunida, ugu dambeyntiina soo gaaray qaaradda Afrika. Waxaana istaagay isla markaasina joogsamay guud ahaanba isku socodka magaalada ganacsiyeedka iyo wixii la halmaama. Dowladda Jabuuti ayaa dhawaan sheegtay cudurkaasi COVID-19 in laga helay ugu yaraan 4 kasoo tallaabay xuduudka Soomaaliland. Soomaaliland ayaa iyaduna sheegtay 3 qof oo looga shakisan yahay cudurkaasi COVID-19 laga helay xuduudka Soomaaliland iyo Jabuuti, kuwaas oo ka yimaaday dalka Jabuuti. Dadka kasoo gudbay wadogtiin horta xaqiiqda inaan ka gudbin Jabuuti iyo Ethiopia inagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto total. Baabuur baa kala xidhma siya labadood jidadka iyo dhulka iska tallaabanay. Laakiin dadkeennu labaa dhanba Soomaalida aynu ku degannahay. Dad wadogeeda Jabuuti markii mustaqbalka gumaysanaya ee boqolaalka saliid laga xiray haddana waa la gelayo. Maanta wad ogtahay dal dimuqraadiya oo iska caadi oo furan haddii albaabka la xidhin la yaqaanay boqol wada oo kale laga soo baxayana geestiin oo qof iska lugay inay baadiyaa qabo. Ethiopia ka daalay waa sala shago dhowr kun kiloomitir naga dhaxayso meel aynu kontrool karno maaha. Waa la dadaalayaa reer maamulkaas markaa 3 ka mid a dadkii Jabuuti kasoo ama kuwani kula tagay kolo kasoo noqdaa ayay waa kuwan saad la socotiin meel kastoo bar kontrola inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Ethiopia ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa joogan waa la taskareeya waa la hubsadaa. Waxaa muhiimsan ugu horeyn toona kore waa caafimaad waxaa weyaan xumo degdega 3 qof ay xumad ku arkeen way dadaaleen 3 qof bay gooli ay magaalada uga joojiyeen halkaa cunto ku siiyaan waxay leeyihiin waa barcidu soo diro ha la taskarayo wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo tegey waa la soo laga soo qaday dheecaanka waa la diray waxaan amar ku siinay kooxda dad joojiseen sidaa ku amarta ku heen joogaan waxaan intaa ahayna walid cid kale tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa magacaabay guddi ka hortagisa cudurkaasi coronavirus, kuwaas sameeyay dadaallo badan oo lagaga hortagayo cudurkaasi iyagoo soo saaray amaamir kala duwan. Shacabka Soomaaliland ayaa walaac xoogan ka qaba. Waxa weeyaan cudurkana Ilaahay baa keenay, Ilaahayna nigiin la jeeyey. Waxa weeyaan diinteena wanaagsan ee qaaliga ah ee Islaamka ah inu iskaga difaacayna oo Qur-aanka ha la aqriyo, sadaqaha lala baxo. Waxaan oon lahaa ma garanaysaa in yacni Ilaahay la baryo oo aada Ilaahay looga boqdo masaajid la camiro waa lagu suqnaanayaa maahe waa loo helayaaba anu saan dooniya diinta Islaamka sanaacadda Islaamka diinta waa diinta lagu gabanaya weeye caafimaadka la isku daweeya qulaanka la isku akhriya innagana Ilaahay uu laga najeeyo waxba Soomaali lan horta wax cudur oo Ilaahay u keeni Allaahay naga sartiro. Waxa weeye iminka Soomaalilan markaan usoo gundadego Soomaalilan waxay leedahay xuduudo badan oo furan, way furan yihiin xuduudaheedu. Jabuuti, maxay ahayd Ethiopia, Soomaaliya, xuduudaha Soomaalilan kuwa la isku halayn karo ma aha xagga cudurka, way iska furan yihiin. Waxaan maqlay hawadiina ee diyaaraduhu way soconayeen. Waxaa la wax Soomaalilan inoo meel yaalla oo aan maanta isku hadlayn karo waan Ilaahay ahayni ma jiraan. Wasaaradda caafimaadka itaalkeeda waa ognahay, wuxuubana waxay ku aroorayaan liidariskan Afrika ama Afrika inta badan waxay aad ugu kala fariyihiin sida maaragtay bulshada ama dhaqaalaha loo urursado ama bulshada loo jahwareeriyo ayay xarfaan ku yihiin, laakiin sida loo badbaadiyo xarfaan kuma aha. Waxaan aaminsanahay xanuunka la yaado coronavirus Ilaah uu haynoo keen. COVID-19 waxa weeye dadyada dhan uu saameeyey una ka wada jira, laakiin waddankeena weli wax kiiso lagu hayaa ma jirto. Barnaamijkan saddexda qof ee lagu sheegay run ahaantii waxay ahayd dowladeenu inay dabagal ku samayso ay tiraahdo haddii ay wax jiro tahay oo la karantiinimeeyo Jabuuti lagu karantiinimeeyo laftideeda
inay dowladeenuna ay tiraahdo waxaa si bal hortaasi tixraaca la sameeyo inuu jiriyeyn kale oo aan la iska qaadaninu mida kale waxa weeye ummadda oo islaamku inay jacaysato oo meel iskugu timaado oo ilaahay naga badbaadiyo oo waayeel iyo dad yaryar iyo dad waaweynba la wada ducaysto ilaahayna dhaafiyo ayaan waddanka guud ahaan ducada la wada qaato ayaan usoo jeedinayaa. Xamse Dubaare, Isdar TV.